boqol bay noqonayaan. Saddexda ugu waaweyn waa la garanaya, waa Abia, waa Demeke iyo Sahle Work iyo maaragtay Brani Jula iyo isha muxuu ahaa ninka kale maaragtay Demeke iyo iyo Demeke laleeyahay labada nin ee ciidamada iyo ninka nabad sugi dahaya. Marka waxa weyn ciidanka Maraykanka iyo Yurubiyanka waxaa madaragtay culays ku ah Abiy Ahmed wax qaata oo soo dhaweeya waa laleeyahay. Wax qaata oo soo dhaweeya waa laleeyahay. This is the problem. Marka mid kale way jirta istaraatiijiyada la diyaarinayo waa in marka hore in generaalada ciidamada ee aadsaba jooga waa in la kala furfuraa, waa in laga furfuraa Abiy Ahmed oo Abiy Ahmed banaanka la soo taagaa isaga iyo Demeke Mokonnen. Waa in Demeke Mokonnen madaragtay gobolka madaragtay amxaarada saacadda nilaale waa in la kala furaa. Curhaye bonsoafer soo dhawo waa in si fiican ii dhegeysta. Itoobiya haddii la badbaadinayo waa in guddoomiyaha gobolka amxaarada iyo Demeke Mokonnen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalka islaanta Sahle Work waa in la kala furaa oo ninkaas loogu ballan qaadaa oo la yidhaahaa Tigray waa lagaa joojinayaa, adigu iskaga soo bax dhulka, laakiin dhibaatadii kugu dhici lahayd waa lagaa deynayaa oo dowladda la dhisayana waa lagugu soo darayaa. Marka ninkaas guddoomiyaha gobolka amxaarada waa in la soo kiciyaa oo loo ballan qaadaa isaga iyo Tigray iyo Oromo in la heshiisiin karo. Ila arkay istaraatiijiyadaas. Abiy Ahmed iyo Demeke Mokonnen waxay doonayaan inay ku dagaaltamaan Addis Ababa. Addis Ababa hadduu dagaal ka dhaco kow, safaaradu way dhoofayaan, waa kala yaacay noqonaysaa United African Union ee lagu aasaasay Addis Ababa way burbureysaa. Marka waxaa u tartamaya Nigeria iyo isheed maxay South Africa iyo Morocco iyo Algeria iyo yaa u tartamaya inay African Union inay halkaa ay galaan. Addis Ababa waxay ku nooshay oy magac iyo sharaf iyo ay ku leedahay taariikh waa safaaradahaas African Union yaa magac u yeelay. African Union hadday ka baxdo maca salaama, hadday weliba maaragtay Masar iyo Sudan hadday burburiyaan maaragtay webiga oo Ethiopia doonayso inay koronto iyo nolol inay ka samayso ay doonaysana maca salaama. Waa 120 milyan oo qof yaa oo baabaaya oo gubanaya. Maraykan iyo Yurub iyo China iyo Russia wayna wax ku heshiiyaan. Saacadan nila hadlayo waxba nigama qarinayo. Hadallaha socda waanwaan baa socota guddoomiyaha gobolka amxaarada iyo Debretsion inuu hadal dhexgalo oo heshiisyo madaragtay iyo magdhab laisla meel dhigo si madaragtay Ethiopia loo badbaadiyo. Waxaa kaloo socda ciidamada xoogga dalka raggana nin sheegay saddexda nin ninkii nabadsugidda gacanta ku haya waa amxaara ayaan jecelahay oromana meel buu ka soo galaa
ninka maaragtay ciidanka dagaalgelinta tigray shaqo ku lahaa ee dagaalgelinta ciidanka federaalka bekele iyo maaragtay iyo debeke waxa la yiraa mooyaan magacyaba ka baxsan iyo burhaan ujula federaalka ciidanka ethoobiya saddexdaa waa in ragga ka hooseeya waa in laga furfuraa وين رجس يا أبي أحمد يا دمك مكونن يا سهل ورك وين لك على فرفرة هذا هي مك الدولة دو مرايك إن إيجو أي تضيع طبعا إن أد سبب إن سيدي من جست هلا مريم لوجس بابي إن مدركتي هالكاس أي واحد كجار problemku weyn wax weeyaan raggan aan ii sheegayo dowladihii adduunka meel la geeyaa la laayahay maxay malahay markaas in la qabto abe in la dilo wax kaloo haley ma jiro in la qabto iyo in la dilo iyo mid kalena ku daran raggan waxay ostage u haystaan madaxdii madaragtay aqoonyaantii siyaasiyiintii iyo xabsiga ku lahayaan oy doonayaan in iyaka haddii la dilaya kuwaan ay dilaan taana waa arrin culus haddii jawaar maxamed iyo bekele garba iyo raggaasoo dhan iyo ninka maaragtay guddoomiyaha maaragtay o f c roma federation corporation iyo maaragtay daawud ibsa guddoomiyaha maaragtay roma liberation front ragga haddii la dilo waxaa dhacaya markaas waxaad malayn kareen gumaad baa dhacay oromo ma joogeyso oromo ma joogeyso waa ta aadisabo laga baxsanayo in aadisabo in la gubo inuu dagaal ka baxo waa muhiim marka arrintaas markay halkaa taagan tahay way khatarteeda tahay abi axmed imisuu sii joogay iyo demeke mukone imisay sii joogayaan maalin laba maalimood saddex beri toddobaad ha waxa weyaan dabku wuu socdaa reer jibuutiyo dabka ethoobiya wuu socdaa innika maxaa nii diyaara le jubutiyan innika maxaa nii diyaara waxba soo ma ruwaayaddiina waxay noqotay inuu cumar geelle fataal iyo fataaliintaas iyo qurunkaas iyo ruwaayad la leeyahay waa inaan durmaanka sii ciyaarnaa si madaragtay aan cafar iyo ciise maaragtay aan ula ciyaarno no way dhammaata ciyaartaas waa niigu ballanqaadayaa ciidanka ethoobiyaan u sheega ciidanka jibuuti waan la hadlayaa waqtigiinu wuu dhammaaday haddaad inuu cumar geelle qaban weydiin ood inuu cumar geelle saacaddaan nila hadlaayo haddaad gacan bira ku qaban iyo maafiyada jibu joogto wallaahi baa nigu dhaadso magaci ilaahay maaha jibuuti waa laysla soo galay cafar laysayaa iyo ciisii cafar laysku darayaa belbelayo iyo arxibiiyo kaartasiis iyo kaartakaat iyo isaaq iyo gadabursi iyo dad la diliyo war waxaasoo dhan waan la socdaa waanan garanayaa waxaasoo dhan waxay ku dhammaanaysaa ismaaciil cumar geelle iyo taliskiisu iyo waanwaanta waaniga nii sheegay afartan nin daari axmed faarax cabdiraxmaan buure kadhacami iyo cabdiraxmaan sheekh cabdiraxmaan good sheekh cabdiraxmaan bashiir ma badbaadin karaan ismaaciil cumar geelle maya ma badbaadin karaan waa maya ma lays hortaagi karaa
inuu madaxweyne canfara, inuu dalka, inuu cumar geli, inuu bedelo, waa maya. Laakiin mid baase jirta afartan Ismaaciil cumar geli, Daan Axmed Faarax, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo magaciisi ii sheeg Cabdiraxmaan Buure, mid bay horta isku raacsan yihiin madaxweyne canfara inay arkaan waa habeenkii xalay tagay. Clarinet reer Jibuuti oo bal arrintaas si fiican dhegeysta. Ha canfar waxa weeyaan waa xayawaan aan u qalmin inay Jibuuti ay madaxweyne ka noqdaan. Afartan horta intaa way isku raacsiin, waxa kale isku diidaan anaa Brisbane noqonayo, anaa Ismaaciil cumar geli bedelayo, anaa kan afartaas ka dhacam isagu maaragtay waa dameerka maaragtay la watay kulba dhinac loo jeedinayo. Raliga hal maaragtay in haddaan ka dhacam yaan waa dameer, laakiin sideed qof maaragtay afartan sano maaragtay kaba qaadaya oo daba socdo maaragtay fariska Jibuuti aada waa qof lagu shaqaysanayo. Waan oo biladareen marka problemku wuxuu ka taagan yahay afartan nin ee aan ogoleyn inuu madaxweyne canfar yimaado kuna dhaarsan, laakiin isku haysto maarata Ismaaciil cumar geli seenu bedelnaa oon cashada maarata aan u cunnaa waa mid, laakiinse mid baan nii sheegaya afartan nin waan garanayaa, afartan nin waan jecelahay, waa saaxiibaday, waana abtiyaaladay. Waxaan odhan lahaa ka waantooba fikirkaas khaldan. 44 sannadood waa Ilaahay mahadi halkaa dood soo gaadheen. Resultaagiina waana ka arkayna, resultaagii waana ka arkayna. 44 sannadood uu Ciise ka talinayo Jibuuti muxuu keenay faa'iido? City muxuu keenay? Salal muxuu keenay? Jibuuti muxuu keenay? Soomaaliya muxuu keenay? Itoobiya muxuu keenay? Zero baba marka in yaroo xishooda galab, in yaroo aada wax isku lahaydiin galab, waad ku khaldanteen, khaladaad baad gasheen, dhibaataad keenteen, dalkii ummaddii waa la baabiiyey. Qof kaloo nala maskaxayn oo dalka u dhashay oo canfaraa jira u daaya oo madaragtay miis ka dhiga aniga nii sheegay Suldaan Cabdalla Dabarkaale haddaana doonayn randetu insha allah ma tradiko sandulley noqonaysaa, sandulley canfar laba mid ba noqonaysaa. In canfar Jibuuti laga tirtiro oo genocide laga tirtiro oo Ismaaciil cumar geele iyo raggan ay ka tirtiraan ay baabi'iyaan sida Tigray loo baabi'inayay, canfarta Jibuutina lagu sameeyo, why not? Bilaaba sameeya inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Laakiin Ciise iyo Jibuuti ma jirayaa marka? Dhibteeday leedahay hadday ragsaa ku fikirayaan ay kuleeyihiin maaragtay sitii dhibaatada ka dhacday yaan kaga aargoosanaynaa Jibuuti. Ma horaan nigu sheego naga yiri ciidanka Jibuuti jooga 95% wuxuu ka yimid siti buu ka yimid salal buu ka yimid. Marka inay ka aargoostaan inay canfarta Jibuuti la laayo oo lala maaragtay waxa maaragtay refugeega iyo wixii maaragtay abaalgud waxaa la siinayaa deegaanka canfarta Jibuuti baa la siinayaa oo sida laak casaal loo qaatay sida maaragtay in ishad muxuu ahaa in sankem territoire la sameeyey in la sii googooyo waxaas waa la sameynaya. Laakiin akhirtaanka yaa ku baabaaya inuu cumar geli anaga nii sheegay inuu cumar geli halkuu ku socdaa ciise inuu baabiyo uu tirtiro ka daaya canfar. Ciise iyo canfar laisma barbar dhigi karo, iskuma dhowa. Canfar waa nation, ciisena waa tribe. Ciise wuxuu ka mid yahay qabiil ka mida oo qabiilada ugu yar ee Soomaalida. Dalka Jibuuti iyo sitir Ilaahay baa ku beeray, iyo Somaliland Ilaahay baa ku beeray.
marka xaq darada uu wado Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisu ay ku leeyihiin afar haday madaxweyne Jabuuti ka noqoto waa xaaraan Soomaali ma ogoshahay waa maya Soomaali ma ogolo Soomaali ma ogolo Ismaaciil Cumar Geele alxamdulilah rabbil caalamiin iyo xasan guule waxay hayeen raggii iyo dadkii soomaaliya khayaamay ee soomaaliya halka ku soo fadhiistay welina wuu nool yahay Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii ka shaqeynayay yaan cajiladay kaga hadlay mingistaada marim la joogay markay xasan guule iyo isagu ay baris ka soo baxeen oo safiirkii soomaaliya ee baris joogay ay daaqada been u sheegeen ay ka baxsadeen oy diyaaradda soo qaateen mingistu ay la shiraayeen oy safaaraddii soomaaliya iyo safiirkii joogay aadisaba ay ka baxsadeen oy marka dambena muqdisho tagayeen waxaasoo dhan waan ka hadlay kii baa nool marka kii taariikhda ku jiray yaa nool oo la yiraa Ismaaciil Cumar Geele marka arrintu waa taa arrintu waa taa marka waxaan odhan lahaa war ciiso war abti aniga haddaadi doonayn oo nin kaloo cafraraad haysatiin oo aniga iga maskax badan iga caqli badan iga nadiifsan haddaad doonaysiin war soo dhigta laakiin nin dambo oo taliskaas Ismaaciil Cumar Geele ku lug lahaa oo ciisa suurtagal maaha inuu Cumar Geele ha xumaado ha samaado wuxuu doona noqdo laakiin shaar buu sitaa oo shaarka magaciisa waxaa la yiraa waa nin ciisa ciisana hore buu u dhigay uu miiska soo dhigu yiri ciise waa ciise nina macaaro dheera marka haddaad leedihiin Ismaaciil Cumar Geele waan la dhimanaynaa wixii soo doonta iyo wixii kursiga ku doontana waan gubaynaa waan dilaynaa ninkani taala anigu wiilkiini baan ahay inaan nii sheego oon runigula hadlo oon mas-uuliyaddiina inaan nii dhiibo oon ira waa kaas arrimu halkay taagan yihiin aniga xaq baygu tahay igu naca hadda igu diida igu caaya waxaad doontiin sameeya anigu ninkii runta nii sheegaane ciise iyo cafarba waana mido anigu haddaan meesha soo galay oon yiri madaxweynaha dalka noqonaya Jabuuti waxaan aaminsanahay inaan nahay ninka kali haatay ninka kali haatay ee ciise iyo cafar isku keeni kara oo aan godob meelna ka gelin oo nadiifa oo nadiifa caawa haddaan minto nadiif baan ku dhimanaya alxamdulilah rabbil caalamiin marka reer Jabuutiyo merci Marco Blandin Cromeso reer Jabuutiyo ciiso gedabursiyo isaaqow carab iyo soo raaca kalaba ee reer Jabuutiya waari garab joogsada je suis votre avenir ilaahay ka sokow ninka kale haatay ee oqoon u le city oqoon u le Jabuuti oqoon u le salal oqoon u le eritriya etoobiya iyo soomaaliya war ma haysatiin ma jiro mucaarad bas ka dhaaf daahir axmed farax haddii laga hadlayo daahir axmed farax belbele iyo Jabuuti ma dhaafayo runi sabeen daahir axmed farax belbele iyo Jabuuti iska dhaaf ayo kadhacami kadhacami iska daayo kadhacami mabla ma dhaafo odayaasha mabla kadhacami weydiiya yaalkaa yar uu cabdiraxmaan boorina isaga maartay sokortiya bariiska u daaya sokortiya bariiska u daaya yaa haday marka daahir axmed faarax cabdiraxmaan boori kadhacami sheekh cabdiraxmaan bashiir isagu ma aragtay sheekh enas isaga ma aragtay waxaan u daynay diri dhabe diri dhabe iyo muqdisho iyo soomaaliya isagu waa sheekh enni oo il a tout le respect qu'on lui doit il a tout le respect qu'on lui doit laakiin dhibtiisu waa maxay
ومركز سياسة مدح لقاي مركز سياسة مدح لقاي وين أوي هاي أب ما نقول أقول لك سرعي سدو عفر وجعلين وان قرنايا شيخ عبد الرحمن بشير سدو عفر وجعلي هاي وان قرنايا يوحو كجعلي لكن اسمه كتب القرآن يا قبيالدو اسمه لك مكا شيخو أبتيو كاسا خالد نواد قشي وانا تكون جفتا وانا اوكتاي وانا تقرنسا انو سيدا عظم قول هاد لايا الهي او توبت كان الهي ويدسو انو الهي كاد حسارو انو الهي كاد حسارو وانا ارماها تكون جفتي اتكبحي دينت كتبتا الهي يوحي ابو العالمي اسكو كينيس والحمد لله لكن ارماها اسماعيل عمر قيلي هي سياسة جوتي أنا ترى ده كودي بلاه هذا اللي بيجيسني أتيو إسكعة دعبة إسكعة دعبة دي سلسلة شيخ عبد الرحمن بشير أريمها جوتي إسكعة دعبة يسي عفر كدعبة ووالا نمو وإلهي كعبسي وعن مرتي أن ترى ده كوسو جيدي هذين غطوا ضعف هذين غطوا كدعمي هذين غطوا عبد الرحمن بوري هذين غطوا اسماعيل المرجلي شيخ عبد الرحمن بشيرو صوماليا دينت كتبتها الهي ما فين تيدا ومدة سيدي اقول لك اقول شيء لي لكن جيبوتي اسكت قدع بها ولا كونسيك يشتدون لكن هذا ما يعرف يعني يصحون وقاتل او كانوا مالتي meel dheer buu wax ka arkayaa kanna markaas waa in maratay tallaabo laga qaada wax wali ilaahay baan kugu daayaa anigu ilaahay baan kugu danayaa ilaahay maxaa ka weyn ilaahay maxaa ka weyn sheekh cabdi raxmaan bashiiro ilaahay baan kugu daayaa ilaahay baan maratay aan farta u taagay marka haddaad daacatahay haddaad fiican tahay ilaahay wuu imalqayaa adna wuu ku malqayaa wuu arkayaa adna wuu ku arkayaa marka كابو كجوجينايا روحان ليه روحان ليه غير جبوتيو وابوايد ويدا مات بما ني شغايا ابي احمد مش مكو كبح ابي احمد مش مكو كبح وانا كبحايا ساعدها يا مالمها سو سوقدا ابي احمد وحان نيغو بلان قاداي يا رغاس لبا ميد بين نوقنايا ان لا ديلو يا ان لا قبطو ان لا ديلو ان لا قبطو ما بحسن كرايان وامدو ناج باجرت اسلام تمرت لي رسالة ورك يلا وحلو جو بلن قاد او بلن قاد بايستا اني باريس كدكتو غوري جيدا او هلكا مغنغلي سياسا كو جوكتو او ورقلا فرانسيسكو قاد تاس وان اوه وان لا سوخدا سالو ورك مدحويناس ايتوبيا اسلام تاس انو فرانسيسكو قادو او باريس لغيو وان لا سوخدا تاس شقدا فرانسيسكو جيتا لكن دمك يا ابي احمد من بناني بول جولا يا وحا سودان ان هلكا لو قبرايو لو ديلاي ابو حبسي لا جيناي وي عداي ونقوم ويدي اد سوو لو داتني دغال با كبلادني ورومي يا مخاري تيغريو يو بريك جن وا لو كلا سوي توكي مع السلامه ومع السلامه كدبنا halka kuma joogineen masar iyo suudaan diyaaradda soo qaateen bay webigii ay burburiyeen hadal ma jiro hadal ma jiro itoobi waka marka waxaan loola reer jibuutiyo madaxiina ka shal ciidanka xoogga dalka jibuutina iyo nabad isku dir waan anu waan garanayaa inaguna wada garanaysiin waxaan ku hadlayana waad garanaysiin inayna safaad iyo ciyaar hayn هذه إن عمر جلاد قبل مويدين أبي أحمد أنت أنا ما ركت إلا قبل هذا ما ذي سين روايات إن عمر جل ووضو ما ركتي ياسين علم بوح يا رجل هو يا رايو دولد لو دينه ولا علمي يا روايات لو وضو تاس نص عنيس نص عنيس أنت أبي ورجمنا يوم أنت أبي ورجمنا يوم مكان هذا قبل مويدين أنا كه قبلنا
aniga iyo asxaabtaydu waa naigu ballan qaaday inaan qabanayno ismaaciil cumar geliya tariskiisa inukuna waa nii sheegay inukuna maanta intaad joogtaan dad qabatiin xaqiina waad helaysiin wax dhiba ma jiro ummadda reer juubta aad ka tirsanaysiin dad waaladeen baa tihiin abaal baad gasheen ummad baad babaadiseen dhiig baad babaadiseen waa mid dowlad markaan aan u dhannaho walaalnimaa yaan dhisaynaa madaxweynuhuna uu canfar yahay anigaa soo sharaxay rag kale hadday jiraan oo canfara oo ila tartamaya hay soo dhigaan hadday iga fiican yihiin waa la dooran wax kale maah sidaya aan votiyo aanu iska dhaafa maya waxaan samaynaynaa example baan nii dhiibaya ummadda dalka jibuuti ku nool yaan soo qaadaynaa 100 ciisaan soo qaadaynaa 100 wiiloo ciisa 100 wiiloo madaragtay 100 gabdhoodoo ciisa 100 canfara wiil iyo 100 canfara oo dumara 100 madaragtay gadabursiya nin iyo naag nin iyo naag isa carab intoodaba meel iskugu keenayna ragga la dooranayo 3 kama badnaanayaan 5 ma ka dhigayna 5 kama badnaanayaan aniga iyo 4 kale oo canfara oo canfara ciise meesha isagu wuxuu ku jiraa inuu vootka iyo waxoo dhan organiseeyo 5taa qof ee canfare yaa la soo dooranayaa intan baana soo dooranaysa baarlamaanka dhexdiisa markuu soo baxo madaxweynaas markuu soo baxo anigu waxaan aaminsanahay ilaahay ka sokow inaan 90% aan qaadanayo wax ii dhigmaaya 90% inaan qaadanayo xagga canfarta hadday ila tartamaan waan ogahay marka halgankayga waa taqaantiin waad ila socotiin 30 sannadood waxaan ku hadlayay.